السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب كل حرن علم وار ميديا مركز الصوت وهذا أدي أدي وما صنت هدي أن لا جوكتي أدي أن نقول صوت أنا فضلا سبسكرايب صار علم وار ميديا جنب لال كان فرو سيادة هالشهر بحنا ذا مستقبل كان سوق لي إن شاء الله أريمر دورة هي ما أنت ذي هي بلان كهر مرة أريمه العقدة إن الله تليها مدحينها دنا جناع سجا نكل رضا كيفن هازت أي وحى وما أنت كده واجي وليس وسي ورجيس كوال ستريت جورنال إن دولة دا ما أقل كعد ومركز تبديار وياها إنه العقدة دوينها سيو haddii ay kor u kacdo shaqalaanta wadanka iyo hadii waliba hayso hoos ay u dhacdo todobaadkan aqal kacdo waxa uu sheegay in la abuuray la shaqooyin dhan ilaa 2 milyan iyo bar isagoo Kevin Hassan sheegay in special u rajaynayo in lacag shaqo u dhaxeyso 3 milyan iyo bar ilaa 4 milyan oo shaqo la abuuro taasii oo ah oo dawladdu u sheegay inay higsanayso laakiin waxa uu xaqiijiyay in dawladdu ay ka go'antahay inay shacabka lacag siiso hadii shaqalaanta wadanku ay hoos u dhacdo ama hadii ay kor u kacdo labadaba taasii oo ah war fiican oo ka soo baxay aqalka cad Kevin Hazard waxa uu intaas sidoo kale uu ku sii daray in wadahadaladu ay meel wanaagsan marayaan isla markaana la rajaynayo inta aysan fasax aadin Kongreska bisha Agosto ka hor in la ansixin doono taasii oo macnaheedu uu yahay in marka xubnaha Kongreska ay fasaxa ay maalmaha xornimada ay aadaan oo ka bilaabanaysa 3da July waxay dib u soo laaban doonaan 20ka July ilaa iyo 31da ayay codayn karaan labadaas todobaad oo ay Kongreska ay si toos ah u codayn karaan marka micnaheedu wuxuu yahay in dhamaadka bisha July loo codayn doono lacag dadweynaha la siiyo isagoo sidoo kale xaqiijiyay dawladdu inay muhiimada saareyso sida dadweynuhu ay shaqada dib ugu laaban lahayn isla markaana marka la shaqooyinka wadanka si gana loogu laaban lahaa ganacsiga wadanka kor loo soo qaado marka Kevin Hazard waxa uu xaqiijiyay 100% waxa uu yiri dawladdu lacag way bixinaysaa wayna ka go'an tahay hadii shaqalaanta wadanku ay hoos u dhacdo hadii kor u kacdaba labadaba taasi waa mid oo dawladda ay sheegtay in markastaba ay ka go'an tahay inay lacagtaas bixiso hadii sidoo kale aan u weecdo dhinaca George Floyd walaalkiis ayaa maanta waxa uu ka hawraalay gudiga Congress ku qabilsan in cadaaladda iyo sidoo kale dib u habeynta sharciga oo booliska uu ku jiro halkaas ayuu khudbad ka jeediyay isagoo la arkayay in la dhaariyo ka hor intuusan la hadlin gudiga isla markaana cabashadiisa ku aadan dilkii kardarada ee walaalkii loo geystay halkaas uu ka hor jeediyay isagoo sheegay inuusan walaalkii u qalmin in $20 oo keliya oo u geeriyoodo waxaana uu ku baaqay in dib u habeyn lagu sameeyo booliska wadanka isla markaana cadaaladda ay helaan dadka madowga ah ee wadanka ku dhaqan sida cadaaladdu ay helaan dadka cadaanka ah ka hor intuusan hadlin waa la dhaariyay mararka qaarna isagoo xal arkay isagoo ilmeynayay intuu hadalka ka hor jeedinayay xubnaha Kongreska ku qaabilsan gudiga Kongreska ku qaabilsan cadaaladda waxa uu sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in cadaalad darada baahday ee booliska wadanka ay ka geysanayaan lasoo afjaro mararka qaar waxa la arkay isagoo ilmeynaya marka hadalkiisa uu jeedinayay gudiga Kongreska waxaanu xirnaa maskaraati oo sawirka walaalkii George Floyd oo shalay lagu aasay magaalada Houston ee gobolka Texas uu watay waxana ay qayb ka tahay gudiga cadaaladda dhageysiga badan oo sameyn doonaan oo ku aadan cadaalad darada baahsan ee laga tabanayo booliska wadanka isla markaana ay doonayaan inay wax ka qabtaan cadaalad daradaasi baahsan oo laga tabanayo sidoo kale dhinaca cudurka coronaviruska waxa la soo tabinayaa in ka badan 19 gobol oo gobolada wadanka ka mid ah 110 kiisaska cusub ee cudurka coronaviruska uu kor u kacay todobaadkii la soo dhaafay ilaa haddana wali uu jiro wararka qaar waxay leeyihiin ilaa 22 gobol ayaa kiisaska ay cirka isku sii shareerayaan dadka isbitaalka la dhigayna ay badanayaan sidoo kale waxa la kor u kacay hadda oo la arkay inay kor u sii kacayso dhimashada dadka cudurkan coronaviruska wadanka Mareykanka uu geeriyoonayo daraasad cusub oo hadda soo baxdayna waxay sheegaysaa in marka la gaaro foolka ama bisha September in la mid ah inta hadda wadanka cudurka coronavirusku ugu dhimatay oo ah in ka badan 110,000 intaas oo kale inay dhiman karaan marka la gaaro bisha September haddii kiisaskan ay ku sii socdaan kiisaska cusub ee cudurka coronavirusku qaar ka mid ah gobolada wadanka waxay dib u howl geliyeen goobaha emergency-ga oo dadka amaba gargaarka degdeg ah oo dadka la dhigi jiray marka ay iyadoo inta badan ay xirmeen markii la bilaabay in dib loo furo gobolada wadanka oo qaarkood hadda ay heerarkii kala duwanaa ee furitaanka qaarkood ay labayaan heerkii 2 ay marayaan heerkii 2 qaarkood ay marayaan heerkii 3 qaarkood heerkii 4 ay u gudbeen oo ah gobol kastaba waxa uu dejistay isaga heerarkiisa dib u furista sida iyo sida qaababka ay u kala furayaan hadda dhimashada wadanka 114,000 oo qof ayaa hadda wadanka cudurka uu geeriyootay waxaana leeyahay September hadii la gaaro intaas oo kale ayaa wadanka cudurka coronaviruska ugu dhiman karto iyadoo sidoo kale hay'adda xakamaysa cudurada ee CDC iyo xilareysha caafimaadku ay ka digayaan dadka inay joogteeyaan gacmo dhaqi in gacmaha la nadiifiyo maskaraati la xirto kala fogaashiga dadweynaha sidoo kale la muujiyo wali digniinuhu way socdaan dadku waxa u maleysaa markii gobolada la furay inay arrimahaasi
ay iska dhigateen 2 milyan oo qof ayay kor u dhaafeen kiisaska cudurka coronaviruska waddanka Mareykanka. Guud ahaan caalamkana 7 milyan ayay kiisaska caalamka laga helay kor u dhaafeen, halka dhimashaduna 404,000 oo qof ay caalamka ay cudurka coronaviruska ay ugu geeriyoodeen. Gobolkan Indiana oo aan ku noolahay, guddoomiyaha gobolka Eric Holcomb waxa uu maanta ku dhawaaqay in heerkii afraad ee dib u furista uu gobolkan Indiana gelayo 2 maalin ka hor intii waqtigii la qorsheeyey in stage-ka ama heerka afraad ee dib u furista gobolkan Indiana loo gudbo. Waxaana uu sheegay in sidoo kalena ay dib shaqooyinka xafiisada ay dib ugu laaban doonaan. Xafiisada dowladda si caadi ah ayaa loo furi doonaa oo shaqooyinka si caadi ah ayuu bilaabi doonaan. Xafiisada caadiga ah oo dadka professionalka ah ay ka shaqeeyaanna sidoo kale iyaguna si toos ah ayaa loo furi doonaa. Sidoo kalena waxaa hay-adda mas-uulka dhinaca caafimaadka u qaabilsan gobolka Indiana haweeneyda lagu magacaabo Christina Box ay dadka ugu baaqday maadaama heerkii afraad ee dib u furista loo gudbay ma ahan, ayay tiri, in aan maskaraati la qaadanayn, kala fogaasho aan la muujinayn, gacmihii aan la dhaqayn, isla markaana aan la nadiifinin. Dhammaanba way sii socon doonaan sharciyadaasi ee dhinaca nadaafadda iyo weliba cudurka coronaviruska looga hortegayo. Waxaana ay ku baaqday dadweynaha in ay arrimahaasi ku dadaalaan. Indiana maantay 339 qof ayaa cudurka kiisas cusub oo la helay, waxaana ugu dhimatay 15 qof, ilaa iyo 380,000 oo qofna waa 38,000 oo kiis ayaa guud ahaan Indiana laga helay. Dadka cudurka Indiana uu geeriyoodana waxay gaarayaan ilaa iyo 2,723,000 oo qofna cudurka waa laga baaray gobolkan Indiana. Sidoo kale goobaha sida aadka ah cudurkan degmooyinka uu ku badayaan waxaa ka mid a degmada Elkhart iyo sidoo kale Langaraj oo labaduba la sheegay in cudurkan uu aada ugu fiifo. Goobaha hadda si aadaha loo furay waxaa ka mid a oo maqaayadihii dibaa loo furay 75,000, baararka dibaa loo furi doonaa, sidoo kale goobaha shaneemooyinka oo lagu daawado aflaanta. Baagaga waxaa la sheegay in waalidiintu ay caruurtooda geyn karaan, laakiin marka ay soo dhammaystaan in ay nadaafadda kula dadaalaan oo gacmaha iyo sidoo kale ay ka nadiifiyaan. Goobaha kale oo dib loo furayo sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha lagu ciyaaro bowlingka iyo sidoo kale zuuga meesha xayawaanada lagu booqdo iyo sidoo kalena goobo fara badan oo ay ka mid yihiin shaneemooyinka iyo sidoo kale goobaha caruurta ay ku ciyaaraan gabi ahaanba waa la furi doonaa, laakiin waxaa looga digayaa waalidiinta inay taxadir sidoo kale muujiyaan. Guddoomiyaha gobolka Indiana Eric Holcomb waxa uu ku dhawaaqay in heerka shanaad oo heerka ugu dambeeya ee dib furista gobolka Indiana uu bilaaban doono 4 bisha Julaay ee soo socota. Uu xaqiijiyey in xilligaasi uu dib u bilaaban doono. Ugu dambeyntiina, haddii aan u wacdo, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Mareykanka Nancy Pelosi ayaa waraaqay u dirtay aqalka cad, waxa ay ku baaqday in gebi ahaanba la dejiyo 11 taallo oo ku taalo caasimadda dalka Mareykanka ee Washington DC, gaar ahaan Capitol Hill. Waxa ay sheegtay in taallooyinkaasi aysan dhaqan ahaan ka turjumaynin, laakiin midab takoor ay ka turjumayaan. Waxaana aada arkaysaan taallooyinkan sidoo kale gobollada laga keenay iyo magacyada taallooyinkan dadka loo sameeyey. Sidaa aragtaan, madaxweynaha ayaa waxa uu diiday hadal ahaa oo baaqi fara badan oo soo baxayay in xarumaha militariga ee waddanka magacyada hadda loo bixiyey laga bedelo, maadaama ay muujinayaan magacyo dad horey midab takoor ugu lug lahaa oo arrintaas uu ka biyadiiday. Hadda Nancy Pelosi waxay dalbanaysaa in taallooyinkaasi gabi ahaanba la dejiyo, oo ay sheegtay inaysan wax dhaqan ka turjumaynin oo midab takoor ahaan ay ka turjumayaan. Waxaana ka mid ah taallooyinkaasi Jefferson iyo sidoo kalena Robert Lee, oo labada ay sheegtay in loo baahan yahay taallooyinkaasi gabi ahaanba in la dejiyo oo meesha laga saaro. Waxaana muuqanaysa in madaxweynaha markasta uu iska dhigatirayay baaqida loo soo jeedinayo ahaa in dib magacaabis lagu sameeyo xarumaha militariga ee waddanka ku yaalla, iyo sidoo kalena dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada booliska. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobayaa warbixinadii koo koobnaa ee la xiriiray arrimihii ugu waaweynaa ee maanta waddanka ka dhacay. Haddii aad nala joogtay Cilmi Waare Media, aad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Cilmi Waare Media gambaleelka furan, isla markaana sheergaray si ay u gaarto dad aad u fara badan oo uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysteen. Intaan mar kale kulmi doono, gabi ahaantiin waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. We'll be right back.